assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jimco wanaagsan meel walba joogtaan kusoo dhowaada warka t v-ga s m s oo aada ka daawaneyseen xarunta dhexe ee t v-ga kulee muqdisho waxaan idiin warramaya anigoo cabdicasaali guuleeda faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar al-shabaab ay ku qaadeen magaalada galcad ee gobolka galgaduuda wararka soo baxayaa tilmaamaya in al-shabaab ay laba gaari oo ismiidaamin ah ay ku qaadeen farhiisin ciidanka dowladda ay ku lahaayeen galcad oo ah deegaan dhowaan laga xoreeyey al-shabaaba wararku waxay tilmaamaya in al-shabaab markii hore ay labadaasi gaari ay ku dhufteen saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin magaalada galcad ee gobolka galgaduud oo ay farhiisin wahaayeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee danab ee uu tababaro mareykanka kadibna waxaa xigay weerar toosa oo labada dhinac is adeegsadeena al-shabaab dhankooda waxa ay sheegaen in weerarkaasi ay tiro ciidanka dowladdaay ku dileen balse war kasoo baxay dowladda federaalk soomaaliya ayaa waxaa lagu tilmaamay in al-shabaab weerarkaasi looga dilay ilaa iyo in ka badan boqol dagaalamee oo weerar kasoo qaaday sidoo kale warka dawlada kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in al-shabaab halkaasi looga qabsaday gaari horey ciidanka dawladda u lahaayeen balse al-shabaab horey gacantooda ugu jiray sidoo kale waxaa la tilmaamay in dhanka ciidanka dowladda soomaaliya weerarkaasi o geeriyoodeen ilaa iyo toddoba askari uo ku jiro taliyo ku-xigeenkii ciidanka danab en xasan tuure oo weerarkaasi ku geeriyooday sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda dhexe ee federaalk soomaaliya weerarkan ayaa ah mid al-shabaab ay kusoo qaadeen aroortii hore ee saakay xilli ciidanku ay ku jireen agagooda waxaana la tilmaamay in halkaasi laga maqleeyay daryanka rasaasta iyo weliba qaraxyo ee labad hinac is adeegsanayeen al-shabaab ayaa inta badan waxay weer nuucan oo kale ay kusoo qaadaana goobaha laga farmaroojiyo xilli dagaalka al-shabaab uu xilligan u muuqdo mid gebagaba ah al-shabaab ayaa horay waxaa looga qabsaday deegaano dhowr ah oo dhaca gobolada hiiraan shabeelada dhexe iyo galgaduuda galcad ayaa dhowaan ciidanka dowladda si buuxda gacanta ugu dhigaen iyadoona sidoo kale al-shabaab lagala qabsaday sanakaana awoodooda laga wiiqay degmada xarardheere ee gobolka galgaduud oo ahayd fadhiisiinka ugu weyn al-shabaab ay ku lahaayeen gobolada dhexe ee soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur shaaden madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay musharaxiinta midooda koonfur galbeed soomaaliya guddoomiyaha baarlabaanka sederaalka soomaaliya sheecdan madoobe oo ku sugan baydhabo ayaa waxa uu kulamo gooni gooniya la qaadanaya qaar ka mid a mucaaradka siyaasiyiinta iyo weliba hogaanka samatabixinta koonfur galbeed soomaaliya oo ku sugan baydhabo xilli magaalada baydhabo uo ka furmay shirka dib u husheysiinta koonfur galbeed soomaaliya oo salaasadii dhoweeda madaxweynaha soomaaliya xasheekh maxamuud uu dahfuraya mudaxweynaha somaal <laughs> xashiikh maxamuud ayaa markii uu daafurayey shirka dib ushiisiinta koonfur galbeed soomaaliya waxa uu sheegay in wax walba layska iloobo isla markaana loo turo aayaha iyo shacabka reer koonfur galbeed soomaaliya maadaama baydhabo ay weli go-dan u tahay al-shabaaba isla markaana aanan gees looga bixi karin wax ka badan shan kilomitra gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka sederaalk soomaaliya ayaa waxa uu juhdi badan geliyey sidii laisugu soo dhaweyn lahaa mucaaradka ka aragti duwan madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya cabdilaftar gareen kuwaasi oo ku eedeynayo in muddo xeleedkii loogu talagalay ee u idlaatay balse madaxweynaha koonfur galbeed ayaa ku doodaya in baarlabaanka maamulkaasi uu isla meel dhigay in muddoda ay ka dhammaaneyso golaha baarlabaanka ama wakiilada maamulka konfurgalbeed soomaaliya iyo tanfulinta uu hogaamiyay mada aftr gareen in hal waqti laga dhigay arintaas oo siyaasiyiin magac ku leh deegaanada konfur galbeed soomaaliya ay ku biyadiideen balse shirka dib u heshiisiiinta ee koonfur galbeed ee baydhabo <muchas> ka furmay salaasadii <muchas> ayaa waxaa laga filayaa natiijo inay kasoo baxdo ay isla meel dhigaan madmadowga iyo weliba waxyaabaha sida hoose dhinacyada isku hayaan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk soomaaliya shaad madoobe ayaa dadaal ku bixinayo inuu maridho shirkaasbaadkadibaa xarunta nukuleer ee ku taala dalka ukrein oo ay duqeymaha inta badan ay ka badbaaday ayaa hadda la tilmaamaya inay tahay mid soo wajahayso halisweyna madaxa hay-adda la socodka nukuleerka ee qaramada midoobe e loo soo gaabiyo i a e a ayaa waxa uu sheegay in cabsi weyn ay ka qabaan in <imitation> warshada nukuleerka ee dalka ukrein ee sabrosia in ay wajihi karto khatar weyn oo kaga imaado duulaanka ruushka uu ku hayo dalkaasa mrs garossi waxa uu tilmaamay in dhowr jeer uu talooyin usoo jeediyay militariga ruushka iyo madaxiynaha dalkaasi ruushka valadimir putin in ay ka diidaan in weerarka uu saameyn ku yeesho warshada sabrosia oo ah warshada nukleer oo ku taala dalka ukreina waxa uu sheegay in tiro dhowrmar madaafiic iyo weliba rasaas ay ku soo dhaceen warshadda gudaheeda balse aysan saameyn buuxda ku yeelan balse waxa uu sheegay mar walba inay tahay khatarta mid weli taagana inta dagaalka ukrein uu ka soconayo waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in xarunta warshada laga dhigo goob ka caagan ciidanka iyo weliba dagaalka xilli ruushka ay horay u qaabsadeen bishii marj ee sanadkii hore warshadaas balse dib ay uga baxeen waxaan halkaasii gaaray wafdi ka socday jamciyadda qurmaha ka dhexaysa hay-adda la socota nuukleerka tomikada ee loo soo gaabiyo i a e a ayaa waxa ay khubaro u dirtay warshadaas si ay usoo qiimeeyaan khasaaraha intuu la eegaya balse waxay xaqiijiyeen in warshadu ay taamidbeed qabto balse waxa ay tilmaameen weli in khatartu halkeeda taagan tahay hadalka hadda kasoo yeeray mirs garosi madaxa i, so I, so I e a ayaa waxa uu imaanayaa xilli duqeymaha ruushka uu laba jibaaray bishana iyadoona inta badan warshada si nukleerka ee dalka ukreina tiro dhowr jeera sidaan oo kale madaafiic laga soo turay dhanka ciidamada ruushka ay ku dhaceen ugu dambeyntii haddii aan egno dalka koonfur africa militariga dalkaasi ayaa waxa uu dhoolotus militari la sameynaya dowladaha shiinaha iyo ruushka wasaaradda difaaca ee dalka koonfur africa ayaa waxa ay bayaan soo saartay ku tilmaamtay in qorshaha uu yahay in la bilaabo dholotus militari oo ay sameynayaan saddexdani dalla shiinaha ruushka iyo south africa ujeedka ugu weyn ee ayaa ah sidii ciidamada khibrad uga heli lahaayeen ciidamada koonfur africa dhiggooda wadamada shiinaha iyo ruushka ruushka shiinaha iyo weliba koonfur africa iyo braziil ayaa waxay ku midaysan yihiin urr loo soo gaabay bris kaasi hadday guddoominayso dalka koonfur africa dhoolotuska military ayaa waxa uu ka dhici doonaa xeebaha dalka koonfur africa muhiimadana waxa uu yahay sidii ciidamadaasi dhoolotuska uga qeyb qaadan lahaayeen dalka koonfur africa ayaa waxa uu yahay wadanka keliya ilaa hadda aanan si toos a uga hadlin dagaalka ka soconaa dalka ukrein ee uu hogaaminaya ruushka idan wadamo badan oo qaarada afrika ku yaala ay weli dhdhexaad ka yihiin arintaas oo ay ka gaabsadeen inay cambaareeyaan amba a kasoo horjeestaan warkii waadka daast v sm s aruntiisa dhexe muqdisho daawad iliga waanagaynta farsamadii soosaaraa warka waa ayaan leh mintanigbdis guuleedsidanabadelyo laamu alkum waramatulaahi wbarakaatu cisbitaalka takhasusiga ah ee darajaad sbeshaalist hosbitaal oo aad horey uga barateen qalab caafimaad oo taya sara leh islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo tiriidii casri ah raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhacaa afka iyo ilkaha haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qaboob ama fadlan horey u gaar isbitaalka takhasusiga ah ee derajaad oo kugu qalabeeyey qayrtiisii afka iyo ilkaha si xeer sare ah oo weliba caalami ah